qalinjabinta dufcada koobaad ee kuliyadda barashada saxaafadda ee ka ayaa ka qabsantay hoolka kulamada ee macadka maaraynta iyo adeegga shacabka ee magaalada Jigjiga. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horreysa wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta iyo shaqaabuurka ee dowladda deegaanka Soomaalida Marwo Hibo Axmed Cumar. Axsaabta siyaasadda iyo waalidiinta ardayda u qalinjabinaysay waxaana madasha xafladda ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha iyo shaqaabuurka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyadoo dardaaran iyo hambalyo soo jeedisay ardaydaani. Tusaale ahaan hadaan siiyo aaladda saxaafadda ama saxaafaddu waxyaabaha ay sameeyeen, haddaad aragtaan berigii ay isku dhaceen dalka maxay ahayd Tusi iyo Hutu, waad xasuusataa? Waxa labadaa qabiil heshiisiiyey waa saxaafadda. Baada saxaafaddu ciyaarta ciyaartay ama shaqaday qabatay iyo ku heshiiyey waxyaabaha ay qabtaan saxaafadda meesha kuma soo koobi karo. Marka waa aalad muhiima in deegaankeena kuliyad laga aasaaso, saxaafad lagu bartana aad ayay farxad noogu tahay. Waa waxqabadka isbedelka kadib la helay. Ma jiri jirin kuliyad saxaafad lagu barto ama saxaafaddaba lamaba dhiirigelin jirin marka hore. Haddana in dhalinyar 120 qof ah ay maanta ka qayb jabiyaan kuliyad gaar loo leeyahay oo kuliyadda kaah ee saxaafadda waxay noo tahay sharaf, isla markaana horumarka deegaanka ayay kaalin weyn ka ciyaaraysaa. Dhanka kale, maareeyaha kuliyadda barashada culumta saxaafadda ee kaah ayaa ka warbixiyay marxaladii kala duwan ay kala kulmeen aasaaska kuliyaddan kaah, isagoo maareeyuhu xusay in isbeddelkii ka dhacay dalka kadib ay hindiseen inay aasaasaan kuliyaddan lagu baranayo culumta saxaafadda. Walaahi farxad weyn bay nooga dhigan tahay. Dabcan waxaa markaad og tahay xogogaal u tahay ka soo bilowday iyo maanta halku taagan yahay, farxad weyn bay nooga dhigan tahay anaga ka kuliyad ahaan. Ardayda maanta qalinjabinaysay tiradu waxay gaaraysaa 120 arday, 120 arday oo 76 ka mid ay yihiin gabdho. 106 arday, 120 markay yihiin 76 gabdho yihiin, waxaa ka muuqata in gabdhuhu ay aad u xiiseynayaan ku shaqaynta meelaha saxaafadda. Laakiinse waxaa meesha ka maqan ku shaqayntoodii oo dabcan gabdhuhu intay bartaan wixii bay iska dhigaan. Dabcan taana dardaararsuma ka dhinno oo xagga gabdhaha kasoo dardaaranay in mataqaana saxaafadda iyo wixii bartay midhihi ay soo saaraan si midhihi loo gurto, maadaama saxaafaddu tahay shay awood afaraad wadanka sal leeyahay. Waxaan ka warqabnaa isbedelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida inuu dhaliyay midhahan maanta. Dabcan Ilaahay baan ugu shukranaqaynaa, dabcan cid kale uguma shukranaqaynaa, Ilaahay aan ka ahayn. Midhahaas isbedelka ka dhashay ayaa annaga oo dadkii saxafiyiinta deegaanka Soomaalida u dhashay, dabcan xukunka marjiimka uga baxay ee kusoo guryo noqday, ayaa qasab naga dhigtay inaan barno dadkii wixii aan, maadaama deegaanka qofkii qof kastaaba dhankii uu kaga hagaagi lahaa uu maanta bilaabay, oo qofkii maalgashi gelinayay deegaan geliyay, qofkii waxbarasho kale gelinayay waxbarashadii geliyay, annagoo saxafiyiintiina waxa qasab noqotay inaanu keenno wixii aanu baranay saxaafadda ahaa inaanu midhihii soo saarna anagu. Fursadan aad buu bannaanayd oo dabcan waxay ahayd wax bulshada aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Dabcan mabay jirinba sida aan kuu sheegayba, maadaama dastuurka horta xaq ma u leenahay inaan dhigi karno iyo in la bari kara cid, dastuurka haa buu ku leeyahay. Annaguna dadkii saxaafadda bartay baanu ehelka u ahaa, marka wax noo diidayaa dabcan naga hortaagin may jirin. Laakiin marka wada la bilaabay ama wax la unkayo, dabcan aad bay u dhib badan tahay. Ilaahay fadligii Ilaahay baan u fududeeyey. Gabagabadii xafladdani ayaa waxaanu wareysi la yeelanay qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay kuliyaddan lagu baranayo culumta saxaafadda ee kaah, iyagoo ka warbixiyey dareenkooda farxadooda. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, maadaama uun maanta kaalinta koowaad kuliyadda u galay, aad ayaan u faraxsanahay. Dareenkayga wax la cabiri karo ma ahan, yacni dareemadu lama cabiri karo markay xadka ka baxayaan. Marka alxamdulilah aad baan u faraxsanahay maanta. Alxamdulilah Ilaahay ayaa nasoo gaarsiiyey, nabad nagu soo gaarsiiyey. Maadaamaad kusoo biirtay saaxadda saxaafadda, maxay kaaga dhigan tahay baa la oran karaa? Waxay iga dhigan tahay kaalin muhiima, waayo saxaafaddu aad ayay muhiim u tahay. Bulshadii ayaan kusoo yacni saxaafad aan wariye u ahay. Insha allah waxaan rajaynayaa inaan si daacadan dadkayga ugu shaqayn doono. Suxufi waa muraayadii bulshada iska dhex daawanaysay, waa darbigii u dhexeeyey dowladda iyo shacabka. Marka waxaa la leeyahay insha allah ku faraxsanahay inaan suxufiyeed noqdo. Bismillah. Ugu horreyn magacaygu waa Maxamed Shanta, waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalinjabinaysa mihnadda saxaafadda ee kuliyadda Kaah International College. Xaqiiqdii maanta waa maalin aad iigu weyn. Waxaan ka milo dhaliyey hamigeygii ahaa barashada saxaafadda, oon muddo badan ku taamiyey inaan barto culunta mihnadda saxaafadda, aniga oo bartay culumno kala duwan oo horay u bartay dibartimentyo kala duwan sida public administration iyo educational leadership, iminkana jaamacadaha dalka mid ka mid a ka wada masterta. Haddana inaan maanta ka qalinjabiyo
كليه كان انترناشونال مهنه الصحافه waxay iga dhigantahay maalin weyn ee xaqiiqdi waxaan soo siyaadinay culuun kala duwan oo aan baranayay muddo sanadii 9 bilood ah kuliyadan barashada culuumta saxaafada ee ka ayaa ah kuliyadii koobaad ee laga hirgeliyay guud ahaan dalka iyo deegaankaba iyadoo lagu baranayo culuumta kala duwan ee saxaafada macadka barashada culuumta saxaafada ayaa la aasaasay 2020ka tirsi taariikheedka Yurubiyanka Muhiidiin Maxamed Goobjoog TV Chigchiga